sida laga soo xigtay wargeyska Sporto kooxda PSG ayaa qorsheynaysa inay dalab cusub u soo bandhigto xiddiga Lionel Messi si uu xiddigu u sii joogo kooxda xilliyareedka soo socda heshiiska PSG ee Lionel Messi ayaa dhici doona dhamaadka xilliyareedkan waxaana shaki ku jira mustaqbalkiisa kooxda iyadoo loo sheegayo in xiddigu dalab ka helayo kooxda ay ka mid tahay kooxdiisii hore ee Barcelona kooxda Sacuudiga iyo Mareykanka Si kastaba ahaatee PSG ayaa wali ah dooqa ugu cadaaday xiddiga reer Argentina inkastoo uu xiddigu wali aqbalin dalabka ee kooxda miiska u saartay wargeyska ayaa warbixintiisa ku sheegay in Paris ay diyaarinayso inay dalabyo cusub ka gudbiso xiddiga Messi si ay ugu qanacsato inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda warka ayaa intaas ku daray in PSG ay ka go'an tahay inay sii haystaan xiddiga Messi sabab la xidhay inay aaminsan yihiin inuu kooxda ku hoggaamin doono Champions League خالد علي إسماعيل CBA TV هرقيسة واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها